madaxweynuhu ma arkaysa mana ujeedaa mana fiirsanaysaa annaga fangareyn inaha cabsana lacag ha ka walwalin qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka maadaama culumad ay iga dambeyso qodobka waxaan dhahay walaalkii ii bilaasha sheekh abdiraxmaan sheekh abdiraxmaan bashiir madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay madaxweynaha inuu ku dhawaaqo waa jihaad hadalkiisa aayadu akhri aayatul jihaad waa la socdo sheekh waa maqlaya gadaasheed aayatul jihaad waa jihaad inuu ku dhawaaqo waay maxaa imaanaya jihaad uu ku dhawaaqo saddex faa'iido dhalanayso kow ma la socotaa ciidamada Itoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan yes cabsidaas waxay abuureysaa pressure laba waa dhameeyey shaqada ilaah ku barakee laba waxaa imaanayso midnimada soomaaliya sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid guriyaan difaacayna aan wada leenahay qofkii raba gurigeena inuu qaato qof kastoo soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno shuhada inaan naqay midda ugu dambayso and last midnimo waa laga hadlay this is the best time aan isku soo noqon karno wixii khaldaan naga dhacay oo ah gobolo iyo gobol maamulood hadday jiraan xitaa siyaasiyan midnimo jabuuti ninkii u hadlayay waa maqlaayay wuxuu dhahay annaga soomaali nimo iyo midnimo guud aan taageersanahay shantaas xidig waxay u taagan tahay ma taageersantihiin ma raadinaynaa dagaalka jihaadku kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono waxaan soo ceshanaynaa soomaali galbeed now what we want maxaan rabnaa midnimo goorma hadda berito